hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa $200,000 ugu deeqday dadkii laga soo barakiciyay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool sida faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyaha Cabdiraxmaan Aynlawe. Hormuud Salaam Foundation oo ah garab u qaabilsan gargaarka iyo horumarinta bulshada shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom iyo Salaam Somali Bank ayaa maanta ugu deeqday lacag dhan $200,000 dadkii dhawaan laga soo barakiciyay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Ahmed Maxamuud Yuusuf ayaa sheegay in deeqdan ay tahay wajigii ugu horeeyay oo ay ku caawinayaan qoysaska laga soo barakiciyay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, wuxuuna ugu tacsiyay dhibaatada soo gaartay dadkaasi. Gudoomiyaha Hormuud Telecom ayaa faray gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation inuu ka shaqeeyo sidii lacagtaasi gargaarka ah si degdeg ah loo gaarsiin lahaa dadkaasi dhibaataysan. Shirkaddu ay go'satay inay ugu deeqdo si degdeg ah gargaarka degdeg ahna $200,000 una marsiiso hay-adda Salaam Hormuud Foundation. Waa la garab taagannahay mar walba, waxaanu ku wareejinaa deeqaas Salaam Hormuud Foundation oo sida ay tahay u maamuli doona. Dhanka kale, gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdullaahi Nuur Cismaan oo isagana goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday in lacagtaasi gargaarka iyo gurmadka isugu jirta sida ugu dhaqsiyaha badan u gaarsiin doonaan qoysaska laga soo barakiciyay magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation ayaa u rajeeyay qoysaskaasi in Ilaahay u barakeeyo lacagtaasi gargaarka ah ee ka timid Hormuud Telecom iyo Salaam Somali Bank. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Gudoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom mudane Axmed Maxamed Yuusuf dhammaan madaxda iyo maamulka Hormuud Salaam Foundation ee bahda saxaafadda dhammaantiin waa salaamintihiin. Salaan kadib, sida gudoomiyaha Hormuud Telecom uu sheegay, Hormuud Telecom iyo bankiga Salaam Somali Banki waxa ay deeq lacageed ugu deeqeen dadkii laga soo darxiyay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, dadkaas oo qoysas uu soo gaaray dhibaato iyo culays aad u weyn. Hormuud Salaam Foundation oo ah janaaxa u qaabilsan Hormuud Telecom iyo bankiga Salaama howla xagga gargaarka iyo horumarinta bulshada, barnaamij hawshaasna oo la xil saaray insha allahu tacaala, waxaan u fulin doonaa sida mataqaana loogu xil saaray, anagoo raacayno tilmaamaha ay soo jeediyeen madaxda sare ee shirkadda Hormuud Telecom. Insha allahu tacaala lacagtaas gargaarka ah oo dhan $200,000 oo ah mataqaana qeybtii ugu horeysay, insha allahu tacaala waxaan gaarsiin doonaa sidaas loogu talagalay. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u barakeeyo dadkaas deeqdaasi ay shirkadda Hormuud iyo bankiga Salaam ugu deeqeen. Ayagana waxaan uga tacsiyeynaa dhibaatada iyo mataqaana culayska soo gaaray sida uu gudoomiyuhu ka dhawaajiyey. Shirkadda Hormuud Telecom markasta waxa ay la garab taagan tahay, lana kala garab taagnay dadka Soomaaliyeed inay la qeybsato marxalad kasta, culays kasta oo soo gaara, markastana mataqaana ay wixii awood ah ay gacan siiso. Insha allahu tacaala annagana waxaan wadi doonaa hawshaas annaga oo tacliimaadkaas iyo soo jeedinta madaxda Hormuud insha allahu tacaala ku shaqaynayno. Waxaan rajeynaynaa sida u dhasaha badan inaan gaarsiino gargaarkaas dadkaas loogu talagalay. Cabdiraxmaan Aylaawe, Somali Cable, Muqdisho.